midowga musharaxiinta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirkii saddexda maalmood uga socday magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ee lagaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka warmurtiyeedka ka soo baxay midowga musharaxiinta madaxweynaha ee soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu jeexjeexay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalka ka dhacaya sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in golaha wadatashi la yeeshay ra-iisul wasaaraha soomaaliya ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka markaana ay la qabaan filashada shacabka iyo beesha caalamka ee ahayd in doorashooyinkan ay ka fiicnaan doonaan kuwii hore uga dhacay Soomaaliya sanadkii 2012 iyo 2016 war saxaafadeedka midowga musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa waxaa walaac lagaga muujiyay sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka sidoo kalena ay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda habraac heshiis lagu yahay si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo hor midowga musharaxiinta ayaa dalbaday habraaca doorashooyinka aqalka hoose ay noqdaan kuwa daahfuran oo loo dhan yahay isla markaana la ballaariyo shirka golaha wadatashiga qaran wuxuuna goluhu soo jeediyey qodobada soo socda in 153 oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha soomaaliya ay saldhig u noqdaan soo xulista ergooyinka doorashada xildhibaanada aqalka hoose in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeedu sugan yahay booliska federaalka dowlad goboleedka iyo amisom ay ka wada qayb qaataan in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka in bulshada rayidka ah ururada caalamka iyo xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ama korjoog ka ahaadaan habsami socodka doorashooyinkan ugu dambeyntii warmurtiyeedkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya ugu baaqeen inuu ballaariyo kulanka ay ku ballansan yihiin khamiista toddobaadkan madaxda wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah warmurtiyeedkan ka soo baxay midowga musharaxiinta ee dalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay gabagabo ku dhowdahay wajiga koowaad ee doorashada gaar ahaan soo xulista xubnaha aqalka sare qorshuhuna yahay doorashada golaha shacabka oo ay ku xigto doorashada madaxtooyada